alleh uu naxariistay waxaa maalinnimadii shalay ku geeriyooday waddanka Kanada xaaji mahdi xaaji axmed biixi boos oo ka mid ah odayaasha waxgaradka gobollada sool sanaag iyo cayn. marxuumkan oo uu tacsiyo diray garaad cali buraale oo ka mid ah ismada waaweyn ee gobollada sool sanaag iyo cayn. garaadka ayaa alla uga baryay inuu marxuumkan alla u naxariisto. waxaan marka u horreysa ummadda ama dadka garanaya aqoon u leh mahdi xaaji axmed shodiisaga ee u naxariisto baan leeyahay. marka hore ilaahay jannada ha geeyo, ilmaha uu ku noolaa ilaahay jannada ha geeyo, halka akhira hadduu tagay jannada ha geeyo. waxaan weydiisanaynaa xaliga nabad xataa khayr ku siiyo, hadduu khayr maxaa iimaan uu ku dhaan ku tawaadiyo, hadduu akhira ku tago dadka sokeeyaha tolkaana waxaan weyleelayaa shabri mar hanaga siiyo oo masiximaala booha ilaahay jannada ha geeyo. innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ehelkii uu ka geeriyooday mahdi xaaji axmed biixi boos oo ku geeriyooday magaalada Edmonton, Alberta, Canada. ilaahay ha u naxariistee. mahdi wuxuu ahaa shaqsi ilaahay aada ugu dhow. xaaji mahdi xaaji axmed biixi boos, artiga ilaahay ha u naxariisto, jannadii alla ha geeyo. inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. wuxuu ku geeriyooday dalka Canada. waxaanu ilaahay uga baryaynaa jannadii firdowsa inuu ka waraabiyo. tiiraan yare mahdi xaaji axmed biixi boos, ilaahay waxaan u weydiinaynaa jannadii firdowsa in ilaahay ku waraabiyo eheladiisii iyo dadkiisii uu ka dhintay, ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo, samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo. ilaahay waxaanu weydiinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in ilaahay dembidhaaf aakhiro siiyo, janno ilaahay ka waraabiyo. ilaahay waxaan u baryaynaa xaaji mahdi xaaji axmed janno firdowse ilaahay inuu geeyo, ilaahay guri uga sameeyo janna firdowse ilaahay guri uga sameeyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan ilaahay inuu ka siiyo, isaga iyo wixii ka horreeyey iyo wixii islaamaba ilaahay inuu dembigooda dhaafo ayaan ilaah subxaana wa tacaala u weydiinaynaa. sida iyo maxaan ku raadayeen samir wanaagsan, eheladiisiina inay ka qaataan una duceeyaan.